aqoontii waxbarashada tayada sare halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaami kaalay kaalay aan ku tilmaami tiirka aqoontii waxbarashada tayada sare halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaami kaalay kaalay aan ku tilmaami Jaamacada taclinta sare Cabdullaahi Sultaan Timacade Timacade Cabdullaahi Sultaan Timacade Timacade Cabdullaahi Sultaan Timacade Timacade Cabdullaahi Sultaan Timacade Timacade Wa Jaamacada taclinta sare Cabdullaahi Sultaan Timacade Abdullahi Sultan Timacade Timacade Abdullahi Sultan Timacade Timacade Abdullahi Sultan Timacade Timacade Tihdisi sareyo manus khamu kanasiba kanasa tihdisi sareyo manus khamu ansidu ya egne kanasiba kanasa kanasiba kanasa yallagaa tegin tikso tikso kala kusinaya tikso tikso waadu ahaya tikso yallagaa tegin tikso tikso kala kusinaya tikso tikso waadu ahaya tikso tegin tikso tikso tala kusina ya tikso tikso wadu haya tikso yalla ga tegin tala kusina ya wadu haya tikso yalla ga tegin tikso tikso kala kusina ya tikso tikso wadu aya tikso yalla ga tegin tikso tikso kala kusina ya tikso tikso wadu aya tikso yalla ga tegin tikso tikso kala kusina ya tikso tikso wadu aya tikso yalla ga tegin kala kusina ya wadu aye tikso wa Jaamacada taclinta sare Cabdullaahi Sultaan Timacade Timacade Cabdullaahi Sultaan Timacade Timacade Cabdullaahi Sultaan Timacade Timacade Cabdullaahi Sultaan Timacade Timacade wa Jaamacada taclinta sare Abdullahi Sultan Timacade Timacade Abdullahi Sultan